madaxa ololaha la dagaalanka qaadka ugu garqaadida ayaa maanta waxaa si weyn loogu soo dhaweeyey magaalada Garoowe. Munaasabaddii soo dhaweynta waxaa goobjoog ka ahaa wariyaha iyaga Samir Maxamuud Cali. Warbixintana waxa uu inooga soo diray magaalada Garoowe. Wariye Abuukar Cawaale oo muddooyinkii ugu dambeeyey ololihiisa la dagaalanka qaadka ee qaadiid ka waday magaalada Muqdisho ayaa waxaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Garoowe ku soo dhaweeyey ardayda wax ka barata jaamacadaha magaalada Garoowe. Ujeeddada socdaalka Abuukar Cawaale qaadiid ee Garoowe ayaa ahayd sidii uu u bilaabi lahaa safarkiisa la dagaalanka qaadka iyo wacyigelinta bulshada degaamada Puntland, waxaana dadkii ka soo qayb galay soo dhaweyntiisa ay ballan qaadeen in ay kala shaqayn doonaan sidii Puntland looga joojin lahaa maandooriyaha qaadka. Runtii maanta halkan waxaan ciriddan u taaganahay inaan soo dhaweyno walaalkayo Abuukar Cawaale qaadiid oo runtii halkan nagula sugan. Runtii Abuukar, waxaan ku leenahay walaal, kusoo dhawow Garoowe. Waxaan waa dhalinyaradii reer Garoowe, runtii aad iyo aad bayna kuu taageersan yihiin, garabkaagana waa ahaanayaan insha allah. Dewa ogtihiin oo qaadka laydinka warramayo, halkan waxaa ku qoran qaadka maqlanshada. Raggu waa maqlayaan oo ama qaadka ha aadeen ama qalanshooyinkeena oo jooga ha aadeen. Taas waa mid qaadku waa run, waa dhib badan yahay, dhibaatooyin badan buu leeyahay. Dhibaatadiisa waxaa ka mid ah, waad ogtihiin oo qaadku waqtiga aad buu la dagaalaa, waqtigana waa ogtihiin cajiib weeye. Sidoo kale caafimaadka uu la dagaalaa, caafimaadka bulshadeenu, waxaan rabnaa bulsho caafimaad qabta inay noqoto. Haddii qaadka aynu iska dayno ogaada caafimaadkeenu waa sii siyaadaya. Magacaygu waa Shukur Axmed Cali, waxaan rabaa halkan inaan ka tiriyo Tixiro Buraanbura. Cawaale qaadiid nafluhu way ku qaayibeen, cawaale qaadiid nafluhu way ku qaayibeen, waxay u qushuuceen hadalkaaga qiimaha leh, waxay u qushuuceen hadalkaaga qiimaha leh. Oo qaad waxaa cunaan inaan qaayo weyn lahayn, oo qaad waxaa cunaan inaan qaayo weyn lahayn. Oo qud waxaa inoo ah diintana qiimaha leh, oo qud waxaa inoo ah diintana qiimaha leh. Oo qaada lowla waaye geedkiisu waqu qalalo, oo qaada lowla waaye geedkiisu waqu qalalo. Magacaygu waa Qaad, geer qaraar ayaan ahay, khasaariya dhib baan ahay, ruux kasto ay qaatana. Qoryahayga feentada, hurdadaan ka qaadaa, qaadirkaan ku reeba, fahmi qiimo daran iyo qorshe aan dhammaanin, qarow baan ku beeraa, waxna uma qabsoomaan. Raggii waa sahalsan yahay, sifii loo raaci lahaa qof suureeyaa ma jiro, xilqaan isma saarayaan. Maqaaxi bay siman yihiin, masaajidada uma baxaan, sawd been ay ku hadlayaan, cidlay sahlaynayaan, waxay saaminahayaan, sagaaraa ka cabi karin. Hadday soo xoogsadaan, wixii ay soo helaan, ciyaalka ma siinayaan, bal wada silacay barteen, sigaar iyo qaad xuno, malaha sixir loogu daray ayay ku sii socdaan. Hadhowtana waa salcaan, mas-uuliyad saaran bay ka seexdaan oo dayaan. Haweenku waa sabool, samcadooda u weyn, ciyaalkii bay sidaan, weeyaalka wax siinayaan, Ilaahay baa u maqan. Abuukar Cawaale qaadiid oo u mahadceliyay dadkii ka qayb qaatay soo dhaweyntiisa ayaa ku dheeraaday muhiimadda uu socdaalkiisa u leeyahay bulshada reer Puntland. Marka hore, horta aad baa idinkaga mahadcelinayaa qoraxdan iyo xilligan aad igu sugeyseen meesha. Dhiirigelin bay ii tahay, igu midnaan imaan qaraabo iyo tolnimo iyo ehelnimo iyo wax kale igu midnaan imaan. Hawshaas aan u hayaad aad dareenteen inaad doorkiina ka qaataan, marka taas lafteeda waxay ii tahay dhiirigelin weyn. Waa ku faraxsanahay mar kale sanadkan gudihiisa markii labaad inaan kusoo noqdo Garoowe, iyadoo ay weliba jirto hididiilo aniga aragtideyda ah in la tayayn doono oo waddanku meel tiigsanayo oo isbeddel dhacay. Waxaana u yimid inaan tayayntaas iyo tiigsigaas ka qayb qaato. Waxaana leeyahay, haddii la doonayo in la tayeeyo shacabka reer Puntland oo ay noqdaan dad productive oo wax soo saara oo xayi ah oo ganacsi sameeya oo waddanka horumariya, caqabadaha u horreeya hortaagan waxaa ka mid ah qaadka. Haddii la rabo dadku inuu dalku inuu himiladiisa hiigsado, waa fishinka Saciid Cabdullaahi Dani, madaxweynaha Puntland, in meel la hiigsado haddii la doonayo. Caqli maaha in la dhaho miisaaniyadda Puntland waxaa laba laag ka badan inta aan daroogo ku gadanno. Waxaan halkan u imid inaan ka mid noqdo xalka, anoo la kaashanaya dhalinyarada, marwooyinka, dumarka, culummada, bal inaynu xal u raadino. Puntland waxaa tusaale inoogu filan keliya qof walba oo muwaadin oo reer Puntland isweydiiyo, dad Islaama oo Sooman
وإلهي سبحانه وتعالى كويري عنتدى أول بحلاش أهيد كوبي طبعاً كبلاوة كله وإذا كحرمنا مع بكرتان منعون كرتان بشهر رمضان أو أنو نريس معنا وضعنا كي يلي وولي بشرعي بنت الله انقبه مخايد عنتك دي كرتا أو فران كرتا مجرتو سؤال شيء اسوي دين تلي وحوي محان وغي يلي دولة دهس أن مسلم كاهين عنتو حارانا أو بسل إنا يسداد سبحان من نوسو دتيان أو دان هوي عنا معنى هذا وحوي رمضان كي إسلام لماذا إيه شرفتا إيه قيم كي داد لماذا عن شيئان إنه إيه ما بقى من سنبا وحي أمسيين داد أطاقة oo ramadaan iyo ramadaan laan iska daaqahay oo awaana inaan nahay marka insha Allah waxaan rajaynaynaa in arintaas isbeddel la weyn ka dhici doono khutbadii uu Abuukar Cawaale ka jeediyay masaajidka isbahaysiga ee magaalada Muqdisho kadib waxa uu la kulmay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Hassan Cali Khayre isagoona ugu baaqay in wax laga qabto dhibaatooyinka uu bulshada ku hayo maandooriyaha qaadka Samir Maxamed Cali Somali Cable magaalada Garoowe